dadka naafada ah ee ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ayaa soo dhaweeyay hindise sharciyeedka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku magacowday guddi heer qaran ah oo u dooda xuquuqda dadka baahiyaha gaarka qaba. Faahfaahinta warkan waxaa Dhuusamareeb nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdi Maxamed. Dadka naafada ah ee deegaanada Galmudug ayaa soo dhaweeyay oo taageeray guddiga heerka qaran ah ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqda insaanka Soomaaliya hindise sharciyeedkiisa ay horgeysay golaha wasiirada Soomaaliya. Wasaaradda haweenka iyo xuquuqda insaanka Galmudug ayaa iyana taageertay kulan ay maanta isugu yimaadeen guddiga naafada Galmudug iyo wasaaradda haweenka iyo xuquuqda insaanka Galmudug, ayna si wada jir ah u codsadeen in la taageero naafada deegaanka Galmudug isla markaana la raadiyo xuquuqihii ay lahaayeen maadaama laga hadlayo dadka ay haystaan baahiyaha gaarka ah. Agaasimaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqda insaanka dowlad goboleedka Galmudug qaybta haweenka Safiyo Maxamed Maxamuud Siigaale ayaa ugu horeyn madasha ka hadashay. Waxaan ahay agaasimaha jandarka ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqda insaanka dowlad Galmudug. Sidaad u jeedaan, halkan waxaa ku sugan wasaaraddii haweenka iyo xuquuqda insaanka dowladda Galmudug ay hoggaaminayso wasiir mudane Marwo, wasiir Hodan, iyo guddi ka tirsan ama guddigii naafada ee gobolka Galgaduud amase Galmudug, dowladda Galmudug. Waxaan halkan isugu imaanay in la taageero hindisihii xuquuqda, hindisi sharciyadkii xuquuqda loogu raadinayay dadka baahiyaha gaarka qaba oo ay ka mid yihiin dadka naafada ah. Qaar ka mid ah guddiga naafada Galmudug ayaa iyaguna goobta ka hadlay waxa ayna sheegeen in ay soo dhaweynayaan dadaalka dowladda Soomaaliya ay ugu jirto naafada Soomaaliya in ay helaan xuquuqda waddanka ay ku leeyihiin. Hanala caawiyo, hanala la xariiro, hanala la shaqeeyo, xuquuqda iyo qoondada aan leenahay hanala siiyo aan helno. Sidaas darteed waxaan leenahay waxaan idinka codsanaynaa in aan macnaha na taageertaan, aan nala shaqaysaan. Dad badan baa jooga oo naafo ah. Waxaanu doonaynaa dowladda federaalka ah ama dowladda maamul goboleed Galmudug inay dadka wax u qabato, oo inta dadku ay doonayo dadka lixaadaha qabaa doonayaan bay dadkaasu doonayaan. Ugu dambeyn, wasiirada haweenka iyo xuquuqda insaanka Galmudug Hodan Cabdi Shire ayaa waxa ay sheegtay in ay raadinayso xuquuqda dadka naafada ah ama baahiyaha gaarka ah ee qabaan deegaanada Galmudug. Dadka baahiyaha gaarka qabo iyadoo wada socda ee madaxweynaha federaalka ee la kulmeen, oo madaxweynaha federaalka aad u soo jeediyey, haddana hindise sharciyeedka la horgeynayay baarlamaanka, haddaynu nahay dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan wasaaradda haweenka xuquuqda insaanka iyo guddiga naafada ama baahiyaha gaarka qaba ee dowladeedka Galmudug, inaan taageerno hindise sharciyeedka ee wasaaradda haweenka xuquuqda insaanku ay horgeysay goleeda wasiirada haddana u socdo baarlamaanka. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.